loo soo gaabiya napi kaaso kulankoodii soddon iyo sagaalaad ee sanadlaha haa ku qabsaday magaalda washington d c markii ugu horreysay ayay sheegtay inay u muuqato in la dabciyey hanaanka ilaalinta sharciyada bankiyada

bermeham xaafada lelada king heath ayaa la sheegay in weerar ay ku qaadeen koox qowleysata misaajida hortiisa kusugayy i lsheega ninka waayeelka odayga o uh, misaajidka kasoo lugeynayay una sii jeeday hoygiisa weerar ay ku qaadeen koox ku sugaysay gaari agti kaamarooyinka dhinaca dhacdooyinka ad duube ee c c t v- ayaa laga arkayey iyadoo qofkan ay weerar ku qaadeen koox u ekad inay meesha kusugayeen waxaanaa iyado ninkan waayeelka uu afka goostay dabadeedna ay dhibaato aada xoogan u geysteen dhiiggiis ayaa dhig ka burqanayay kolkii la arkay muuqaal laga argagaxay oo baraha bushabaal soo dhigay isagoo sidoo kalena la xaqiijiyay inuu gacan ka jabay booliiska ayaa sheegay inay baarhitaan guri laa guri ah ay ka geysteen aagga sida uu sheegaya taliyaha ereadaasi sacin kas gallon oo isagu degaanka musly kings and heath ee ka tirsan magaalada birmingham wararka ayaa sheegaya in ninkan waayeelka haatan la dabiibayo booliiska ayaa sheegay in ay isku daeyaan inay kooxda weerarka soo qaban qaabisay la ogaado kooxda ayaa u eka in ninka waayeelka meesha ay ka dhursugayeen toddobaatan iy sadex jirkan ayaa loo maleynayaa in muslim cayb kaliya uu eersaday sagaal qof oo ciidanka mareykanka gaar ahaan kuwa lagu dhaato ee cutubka

wararka ayaa sheega in sagaal kamid a saraakiisha maraykanka ee diyaarada saarna ay burbureen diyaaradan oo nooceeda ahayd tii ku caabaxday howlgalkii magaalada muqdisho lasku haleelay sanadihii sagaashamaadkii akhow ayaa wararku sheegayaan in welibad goob rasmiya loogu jiro in la helo nooca diyaaradan oo iyadu ahayd ay sikastea noote wararkaqaasega in diyaaraduu ahayaan laba oo isku dhacay xili ay ku jireen markaas ayaa layii tababar caadi ah oo joogto ah oo ciidamadu ay sameeyaanmltrgawarqo

warka ayaa sheegay in darawalkiisi uu maqaaxi cuntaa ku dajiyay halkaas u shaqo u joogay mid ka mid a dadka aadka u yaqaana lana soo shaqeeyey oo ah wakiilka b b cda ee ruushka oo lead stephen ronsbek ayaa ku tilmaamay wariyahaasi inuu ahaa nin aada u ilaaliya qiyamka warbaahinta iyo sidoo kale anshaxa islamarkaan uusan garanayn waxa uu kasbaday xogay arrimaha dibadda dalka mareykanka antony plinkin ayaa cambaareeyay qafaalashada wariyahaasi wuxuuna sheegay in loo diiday ilaadarta dowlada maraykanku inay waryaha la xidhiidhaan kadib markay dhacdada ogaadee waxaa goor sii horeysay wall street journal uu sheegay inay u qabteen qareen udooda kaasoo ka badbaadiya wixii dembiye loo haysto iyada oo weli ay sii socoto hanaanka is-ballaadhinta dhinaca dhaqaalaha iyo lasoo bixista ujeedooyinka waaweyn ee ballaadhan ee moxamed bin salmaan bin cabdil caziis al-sacuud dhinaca hagaajinta dhaqaalaha ee wadanka amirka dalkaasi sacuudi arabia ahna ra-iisul wasaaraha dalka boqortoyada sacudi arabia ayaa waxaa gabadha dalka boqortoyada sacuudiga u fadhida magaalada washington d c rima pintubender waxa ay ammaantay hanaanka labada kun iyo soddonka twenty tedvision loo yaqaano ee usoo bandhigay mster benzelman waxa ay ku tilmaantay in uu aada yo aad u yahay hanaan caawiyay dayarta isagoo oo mideeyey ayay tiri mabaadida dayarta waxana sheetay in iyadoo boqortooyada boqol kiiba toddobaatan dadkeedu yihiin da-ya markii ugu horreysay ay ku sisiqayaan inay hantida gacanta iyagoo ku dhigaan keliyana aan laga qeyb gelin ayay tiri hanaanka dowladnimada laakiin sidoo kale lagu ballaariyey oo wax laga siiyey

culus waxaa uu ku qaaday waxay ugu yaadheen saldhig kale oo ciidana oo ay leedahay kwoxaha ay taageertay ibran wararka ayaa sheegay halkaas in sideed qof lagu dilay oo aan ka tirsanayn ciidanka ilaalada kacaanka ee ibran laakiin ah kuwa ay tababareen markaan iyaga wakiil u ahaa afayeenka waaxda pentagon ka dalka mareykanka brigade ee general bat reder ayaa warfidyeenada kula hadlay xarunta pentagon isago oo sheegay in weerarka uu ahaa in laga celiyo jawaab waxa uu ugu yeedhay mid no ka yimid dhinaca iran oo ku saabsanaa kolkii ay diyaarado drown is oo nooca sucideka loo yaqaano ayagoo isqarxiya ay usoo dirtay aagga dagaalada waxa uu sheegay inay dhibaatadanay timid kadib markii ciidamada mareykanku ay berihii ugu dameeyey oo dhan ay la kulmayeen weeraro taaso markii dambe uu ku dhacay xanuunka loo yaqaano

أيام ركى أقولي زي وحوقها اللهي. سدى أيدتك كاركود أيوري لبعت <تكتشفت> تلفونك. مارتن كوبر أوليكان أبيع التلفونات. هانا كارك بدك تلفونك جانتا نكيس مي جي أي أشياء جي إنه سنأسوق التلفونك جانتا آو استعماله. وحوركوت البابي ك وكل عيحنون يددوينها قدون كبار تلفون كيسوى شوي سواط التلفونك مربو بروح مع ذا إندتك فرحة

قيبت صدحات وركب على عبد الله سيده انت افراد يدقتين